xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka somalilan warqad ka soo baxday maanta oo ujeedkeedu ahaa <muchas> wargelin dacwad dastuuri ah oo ku leddi ah gudoomiye cabdisaaq khaliif waxaan iinku wargelinaynaa inaannu gudbinnay magxabadda sare ee dastuuriga ah dacwad ku laddi ah gudoomiye cabdirisaaq khaliif axmed taasoo ku xusan qoraalkayaga kow gudoomiye cabdirisaaq khaliif axmed waxa uu si cad uga hor yimi jiritaanka iyo midnimada qaranka jamhuuriyadda somalilan isagoo taageeray go'aankii ay soo saareen garaadyadii iyo guddidii saddex iyo soddonka ka koobnayd ee ku shirtay magaalada laascanood go'aankaasi oo ay sheegeen in gobollada sool sanaag iyo cayn aanay somalilan ka mid ahayn laba waxa uu ka been sheegay dhaartii qaranka uugu dhaartay inuu noqonayo mid daacad u ah dalkiisa iyo dadkiisa si sinaanana uga shaqayn doono geesta kale musharaxa xisbiga mucaaradka ee waddani ayaa isaguna geestiisa ka hadlay waraaqdan ay soo saartay xeer ilaalintu waxaanuu yidhi in mudano ka tirsan golaha wakiilada oo la eedeeyey lagana qaadayo xubinnimada golaha waxaa waajibkaasi gaar u leh golaha wakiilada waxaana la raacayaa dastuurka qaranka qodobkiisa toddobaatan iyo sagaal iyo xeeroosaadka golaha wakiilada in meelo kale awoodda ay moroorsadaan waa gef iyo faragelin qaawan arrintani lafjab iyo dhaawac waxay ku keenaysaa kala madax bannaanida dastuurka waajibeeyey nidaamka dowladnimo waxyaabaha kala madaxa bannaan iyo xilalka awoodaha aan laysku qabsan karin geestiisa sagana xildhibaan mukhtaar xasan maydhane ayaa ka hadlay waxaanuuu yidhi guddoomiye cabdsaah khaliif iyo mudanayaasha kale golaha wakiilada toonna xaq looguma lahaa inay magxabadgal dacwadeed u furto ka hor intaan xasaanadda laga qaadin qoraalkaannu arkaynana ma aha mid meel laga dalbaday laakiin su'aasha isweyddiinta leh waxay tahay dastuurkii miyaa laga laabtay magaceennii jamhuuriyadda miyaynu ku beddellaa boqortooyo waa halkii aadan siiree ma aqbali karno sharcan waa aqlan cawlcadami c b e hargeysa